إن دستورك قرر كل شيء اليوم إن عيد القرآن صدح عيد القرآن الجيران لما حير كوه حن كسر نمال كستوى يكون قرن عيد كدب دم يسك قرر مر كان مجد عيد سوح النقل يا عيد كدب دم يسك يسمى تبيحنته وكليه تسوى مال كستوى يكون قرن عيد كان كسر ري إري بحنته قدم كلا بعدو هي waxa lagu soo kordhiyay oo xeerka markii hore xagga furan mid xagga dambe kaga jirtay oo aan xagga hore erey bixinta ku jirin rugta masiibo qaran marka waxaan niru waxa loo jeedaa meel laga hoggaamiyo oo laga socdo markay masiibo dhacdo uun bay taasi noqonaysaa qodobka 12aad oo ka koobnaa 12 farqadood qodobka oo waa mas'uuliyadda iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku soo kordhinay uun maadaama oo maamul-daraasiintu lahayd in la sameeyo ciidanka inagu hoos tagay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku soo kordhinay in wasaaradda arrimuhu guduhu sameeyso maamul-daraasiin dawladaha hoose dalka hadba intay hanan karaan marka taana roolkii dawladaha hoose uu baan ku soo darayaduna inay gasho farqada koobaad qodobka 13aad shuruudaha magacaabista ciidanka taliyaha ciidanka oo uu qornay madaxweynaha ayaa magacaabaya taliyaha ciidanka demdemiska xilka qaadistiisana waxa iska leh madaxweynaha uun waxaan ku soo kordhinay uun madaxweynaha ayaa magacaabaya xilka qaadistiisana isaga leh marka uu la tashado wasiirka arrimaha gudaha marka magacaabistu waa in maadaama wasaaradda ay hoos tagayso waa in la tashi uun kala yeesho qodobka 6aad todobaad waxa ku qornay waa inuu 5 sano u dambeeyay ninka laga dhigayo taliyaha ciidanka uu noqdo ciidanka demdemiska ee halkan taana muwaadiniin badan oo aqoonta demdemiska leh oo ama dibadda ka yimi ama meelo kale wax ku soo bartay ayay dabreysay marka iyadana waxa uu waa inuu aqoonte waa inuu leeyahay waayo aragnimo demdemiska oo aan ka yareyn 5 sanadood aqoontiisu oo shardi uu mahayn inuu halkan u joogay wadamo kale oo aqoonta kale iman kara qodobka 20aad farqadiisa 4aad xarunta ciidanka demdemiska ee samatabada ayaa ka mas'uula xogta diiwaangelinta demdemiska xogtaas oo gudan gudiyada golaha wakiilada ee uu xil saaran ay kala qashirayaan u baahay golaha wakiilada oo kaliya ahayn waxaan ku soo kordhinay uun labada gole gudiyada oo xil saaran inay xogta la wadaagi karaan qodobka 22aad farqadiisa 2aad iyo 7aad oo u dhigan sidan mushaarka ciidanka waa la hakin karaaba ku qornayd ama la duwi karaa qofka qaadanaya si waafaqsan nidaam cad oo sharci tusaale ahaan deyn bixin ama magdhow la siinayo dawladda urur kale ama qof kale todobaadna waxaad xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay fal dambiyeed kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah waxa ay waayayaan mushaharkooda joogtada ahaa mushaharka darajada gunooyinka gaarka ah saadka daryeelka daaweynka marka waxaa loo bedelay mushaharka ciidanka waa la hakin karaa ama laga duwi karaa qofka qaadanaya si waafaqsan nidaamka cad ee sharciga oo ah xukun maxkamadeed oo kama dambaysa ayuunba mushaharkiisa lagu duwi karaa qodobka 7aad waxaan ku soo kordhinay uun xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay fal dambi kama dambaysa oo ku dhacay xukun ciqaabeed xarig ah hal sano iyo in ka badan oo xukun kama dambaysa uun baan ku soo kordhinay qodobka 28aad waxaan ku soo kordhinay xarafka cusub oo xaq oo dhigaya maamulka dawladaha hoose ee degmooyinka waxaa laga rabaa inay hanato maalgashiga iyo dejinta kooxda demdemiska degmada dawladaha hoose iyaguna waa inay hantaan intaasaan ku soo kordhinay qodobka 29aad farqadiisa 3aad iyo 6aad oo u dhigan sidan badbaadada shacabka lama aqoonso doono shahaado kale oo ay bixiyaan shakhsiyaad dugsiyo iyo kooxo kale oo iskood isu magacaabay baa qoran farqada 6aadna inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn ee warshadaha dugsiyada cusbitaalada hudheelada waaweyn ee golayaasha madadaalada kaalmaha shidaalka iyo meelaha
ay isugu yimaadaan dad fara badan waa in ciidanka damdamisku lagu soo wargeliyo si loogu sameeyo qiimeynta khatarta goobta assessment si looga dhameystiro waxyaabaha badbaadada dadku ku saabsan qiimeynta goobta tirada iyo nooca damdamiska la dhigayo waxa saameyn kara ciidanka damdamiska iyo samatabixinta oo kaliya qornayd heerkani waxa uu dhaqangal dhagayaa marka ay ansixiyaan golaha qaasha xaydajinta golaha wakiilada iyo guurtidu madaxweynuhu la saxiixo isla markaana ku soo saaro faafinta rasmigaasi waafaqsan qodobka 17-aad ee dastuurka qaranka wabillaahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta oqol in soo jeedintaad guddida gacantaada hala tiri labiyo todobaad waxaanu ku fadhinaa labiyo todobaad todobiyo lixdan waa oqolaad afar waa ka codaysa ana ma codaysa saas saas iyo billaahi tawfiq